kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo dabagalka ciyaaraha barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa xogaha u gaarka ciyaartooyda kooxaha iyo sidoo kale macallimiinta ama sportska guud waxyaabaha dabcan sida gaarka loo diiwaangeliyo marka koowaad waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda shanta Yurub ugu caansan dabcan ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan iyo halka la kala marayo waxaa kaalinta koowaad ku jira markii loo fiiro loolanka lagu jiro golden boot ama kabaha dahabka ninka lagu magacaabo Thierry Immobile oo seasonka markii la fiiriyo dabcan dhaliyay ilaa iminka 27 gool waxayna dabcan kaga dhigantay ciyaaryahanka inuu haysto 54 dhibcood maadaama Italian Serie A UEFA coefficient ranking ee 2 dhibcood ku helaan ciyaaryahankii goolka dhaliyay Serie A Talyaaniga waxay ka dhigantay marka 27 gool wuxuu ciyaaryahankan ku helay 54 dhibcood waana 30 jir u ciyaara kooxda Lazio kaalinta labaad waxaa ku jira Robert Lewandowski oo 31 jir u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen 25 gool ayuu dhaliyay xidigan Bundesliga Jarmalkana goolkii waxaa loo xisaabiyaa 2 dhibcood wuxuuna haystaa dhibcaha guud 50 dhibcood ayuu haystaa Cristiano Ronaldo kaalin shanaad ku jira u ciyaara kooxda Juventus Portugiiskan 35 jirka ah wuxuu dhaliyay 21 gool Serie A waxaa loo xisaabiyaa 2 dhibcood coefficient rankingka wuxuuna haystaa 42 dhibcood kaalinta afraad waxaa ku jira Timo Werner oo 23 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig Jarmalkan wuxuu dhaliyay 21 gool wuxuu haystaa 42 dhibcood maadaama 2 dhibcood loo xisaabiyo coefficient rankingka UEFA Bundesliga Jarmalka sidoo kale waxaa kaalinta shanaad ku jira wiilka lagu magacaabo Erling Braut Haaland wuxuu u ciyaaraa Borussia Dortmund waa 19 jir wuxuu dhaliyay seasonkan 25 gool markii la isugu daro wadarta goolasha ku soo dhaliyay Salzburg iyo goolasha uu dhaliyay kooxda Borussia Dortmund wiilkan kaalin shanaad wuxuu ugu dhacay inkastoo dabcan CR7 iyo Timo Werner uu ka gool badan yahay sidoo kale Lewandowski ku gool yahay in goolasha ugu badan ku soo dhaliyay Austrian Bundesliga horyaalka Austrian waxaa la xisaabaa 1.5 ayaa la xisaabaa dhibcaha coefficient rankingka UEFA ciyaaryahankii goolka dhaliyay horyaalkaas marka waxay ka dhigan tahay iyo haatan goolasha uu ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka oo 2 dhibcood la xisaabana markii la isku daro wadarta guud dhibcaha uu haysto waa 42 dhibcood inkastoo dabcan 25 gool uu dhaliyay hadii 25 gool Bundesliga Jarmalka ka dhalin lahaa ninka lagu magacaabo Haaland wuxuu haysan lahaa 50 dhibcood waxaa kaalinta lixaad ku jira Kylian Mbappe oo ciyaara kooxda Paris Saint-Germain 22 jirkan Faransiiska 18 gool ayuu dhaliyay wuxuu haystaa 36 dhibcood maadaama coefficient rankingka UEFA French League 1 ka loo xisaabo 2 dhibcood waxaa kaalinta todobaad ku jira Lionel Messi oo 22 jir u ciyaara kooxda Barcelona asigana wuxuu dhaliyay 18 gool La Liga Spain coefficient rankingka 2 dhibcood loo xisaabiyaa wuxuu haystaa 36 dhibcood kaalin saddexaad waxaa ku jira Romelu Lukaku oo ciyaara kooxda Inter Milan waa 26 jir 17 gool dhaliyay wuxuu haystaa 34 dhibcood maadaama Serie A 2 dhibcood la xisaabiyo kaalin 19aad waxaa ku jira Weston Ben Yedder 29 jir AS Monaco ku ciyaara asigana wuxuu dhaliyay 17 gool wuxuu haystaa 34 dhibcood sidoo kale kaalin 10aad waxaa ku jira Jamie Vardy oo asigana dabcan 17 gool ka dhashay English Premier League 33 jirkan u ciyaara Leicester wuxuu haystaa 34 dhibcood maadaama Premier League goolkii dhaliyay 2 dhibcood loo xisaabiyo sidoo kale waxay isku mid yihiin Pierre-Emerick Aubameyang asigana 17 gool 30 jirkan wuxuu haystaa 34 dhibcood Sergio Kun Aguero liiskan soo galay oo dabcan dhaliyay 16 gool wuxuuna haystaa 32 dhibcood 31 jirkan u ciyaara kooxda Man City daawadayaasha qiimaha badan ma horyaalada Premier League Serie A Bundesliga French League 1 iyo sidoo kale La Liga Spain aan caanimada horyaaladan ciyaaryahankii gool ka dhaliyo in 2 dhibcood loo xisaabayo ee dabcan nidaamkan UEFA dajisay waana dabcan horyaalada sida uu kala awood badan yihiin tartamada Yurub hadii ay dhacdo horyaalka Austria oo kale inay soo tilaabaan kooxooda Europa League Champions League wacdara ka dhigaan waxay ka mid noqon karaan dabcan horyaalada ciyaartooyda gool ka dhaliyaan calaa gool loo xisaabayo 2 dhibcood sidaa darteed marka sida horyaalada uu kala awood badan yihiin tartamada Yurub ayaa dabcan coefficient rankingka dhibcaha goolashan sidaas lagu qiimeeyaa bal markaan fiirno daawadayaasha qiimaha badan shanta Yurub ugu caansan ciyaartooyda ugu caawinaada badan waxaa hoggaanka u haya Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedkan dabcan 26 kulan Man City u ciyaar 17 gool caawinaad ka geystay waana 28 jir Belgium labaad waxaa ku jira Thomas Muller oo 30 jir oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen 24 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaar 16 gool caawinaad ka geystay kaalin saddexaad ku jira Jadon Sancho 19 jir oo u ciyaara Borussia Dortmund Ingiriiska wuxuu caawinaad ka geystay 15 gool asigoo dabcan 22 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray waxaa dabcan afraad ku jira ninka lagu magacaabo Angel Di Maria 22 jirkan u ciyaara Paris Saint-Germain 14 gool caawinaad ka geystay wuxuu ciyaaray 26 kulan French League 1 sidoo kale kaalin shanaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo u ciyaara kooxda RB Leipzig 22 jirkan dabcan wuxuu ciyaaray 22 kulan horyaalka Bundesliga Jarmalka wuxuuna caawinaad ka geystay 14 gool waxaa kaalinta lixaad ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Alberto oo ciyaara kooxda Lazio 27 jirkan Isbaanishka 13 gool caawinaad ka geystay 25 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray toddobaad ku jira Lionel Messi oo dabcan 32 jir oo Barcelona u ciyaaro 21 kulan u ciyaara Liga Spain oo caawinaad ka geystay 12 gool Messi waxaa la mid ah Trent Alexander-Arnold oo u ciyaara kooxda Liverpool 22 jirkan Ingiriiskana 12 gool caawinaad ka geystay 28 kulan Premier League ciyaaray Riyad Mahrez ayaa liiskan soo galay markii la fiiriyo dabcan Algeriankan 29 jirka 10 gool caawinaad ka geystay 22 kulan Premier League ciyaaray sidoo kale liiskan
liiskan waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi daafacan garabka midix ka ciyaara Marookaanka 21 jirka Borussia Dortmund u ciyaaro 10 gool caawinaad ka geysta 24 kulan u ciyaaray sidoo kale Thorgan Hazard oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund 26 jirkan Belgiumka asagana 23 kulan u ciyaara Bundesliga Jarmalka wuxuu caawinaad ka geystay 10 gool ayuu caawinaad ka geystay daawadayaasha qiimaha badan markaana fiina shanta Yurub ugu caansan goolahayaasha dabcan kulamada ugu badan shabaqooda ilaashteen kaalinta koowaad waxaa kaga jira Alisson Becker oo Brazilian Liverpool goosh u qabto 27 jirkan Liverpool goosh u qabto 20 kulan oo Premier League ciyaar 12 kulan kamid oo shabaqa difaaca 11 gool kaliya laga dhalshay waxaa labaad ku jira Thibaut Courtois goolayaha Belgiumka ee kooxda Real Madrid u ciyaar 27 jirkan asagana 23 kulan oo ciyaar Liga Spain 12 kulan oo shabaqiis difaacday guud ahaan waxaa laga dhaliyay 14 gool xilli ciyaareedkan Steve Mandanda way aragan Sudan 4 jirka goosh u qabta Marseille 26 kulan oo French League 1 ciyaar 12 kulan oo shabaqiis difaacday sida guudna waxaa laga dhaliyay 25 gool kaalinta afraad waxaa soo galay Keylor Navas oo Paris Saint-Germain goosh u qabto 33 jirkan asagana 21 kulan oo ciyaar 11 kulan oo shabaqa difaacday waxaa laga dhaliyay 18 gool kaalinta shanaad waxaa soo galay goolayaha lagu magacaabo Rashford oo ka tirsan kooxda Reims waa 24 jir 26 kulan oo ciyaar 11 kulan kamid oo shabaqiis difaacay 18 gool ee sida guud waxaa kaalinta lixaad soo galay ninka lagu magacaabo Jan Oblak oo goosh u qabta kooxda Atletico Madrid 27 jirkan 26 kulan oo ciyaar 11 kulan oo shabaqiis difaacday guud ahaan waxaa laga dhaliyay 19 gool kaalinta toddobaad waxaa soo galay goolayaha lagu magacaabo David Soria oo shabaq u qabta kooxda Getafe oo 26 jir ninkan 26 kulan oo ciyaar 11 kulan kamid oo shabaqiis difaacday guud ahaan waxaa laga dhaliyay 25 gool kaalin sideed waxaa ku jira goolayaha lagu magacaabo Mike Magnan oo ka tirsan kooxda Lille 24 jirkan 27 kulan oo ciyaar French League 1 waxaa u suura gashay 11 kulan shabaq inuu difaacdo waxaa laga dhaliyay guud ahaan 27 gool kaalinta sagaalaad waxaa ku jira goolaha Nick Pope oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Burnley 27 jirkan Ingiriiska 28 kulan oo ciyaar 11 kulan kamid oo shabaqa difaacday guud ahaan waxaa laga dhaliyay 39 gool kaalinta tobanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Unai Simon oo dabcan u ciyaara kooxda Atletico Bilbao 23 kulan oo ciyaar 22 jirkan waxaa u suura gashay 10 kulan kamid shabaqa inuu difaacdo 19 gool ayaa guud ahaan laga dhaliyay sidoo kale waxaa liiska soo galayaan goolayaasha u suura gashay 10 kulan shabaqa inay difaacdaan waxaa kamid Ederson oo kooxda Man City ka tirsan 24 kulan oo ciyaaray 10 kulan kamid shabaqa difaac guud ahaan 22 gool ayaa laga dhashay sidoo kale waxaa liiskan soo galay Jalioka Donnarumma oo Milan ka tirsan 22 jirkan 24 kulan oo ciyaar 10 kulan oo sare shabaqa difaacda laakiin guud ahaan 30 gool ayaa laga dhaliyay daawadayaasha qiimaha badan wali waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha markaan waxaan idin la wadaagaynaa saddex leeyda dhanka weerar ka dhasho shanta Yurub ugu caansan kuwooda ugu goolasha badan goolashan waxaa la isku daray dabcan kulamada horyaalka koobabka maxalliga iyo sidoo kale ciyaaraha Yurub laga ciyaaro waxaa kaalinta kuwaad ku jira saddex leeyda weerarka kooxda FC Bayern Munchen u ciyaaran Robert Lewandowski Serge Gnabry iyo sidoo kale Philippe Coutinho markii la fiiriyay ninka lagu magacaabo Lewandowski wuxuu dhaliyay 36 gool lama tartamada kala duwan Gnabry wuxuu dhaliyay 17 gool Coutinho wuxuu dhaliyay 9 gool darta guud waxay dhaliyeen saddex leeyda dhanka weerarka ah 62 gool kaalinta labaad waxaa ku jira dabcan saddex leeyda dhanka weerarka Paris Saint-Germain waxayna kaliin Kylian Mbappe Mauro Icardi Neymar wadarta guud waxay dhaliyeen 55 gool waxa ugu gool badan Mbappe oo 23 gool dhaliyay Icardi 17 gool Neymarna wuxuu dhaliyay 15 gool saddexaad waxaa ku jira saddex leeyda weerarka kooxda Man City oo guud ahaan dhaliyeen xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 49 gool waa Sergio Kun Aguero Raheem Sterling iyo sidoo kale Gabriel Jesus Aguero wuxuu dhaliyay 18 gool Sterling wuxuu dhaliyay 16 gool Gabrielna wuxuu dhaliyay 15 gool afraad waxaa ku jira saddex leeyda weerarka kooxda Lazio u ciyaaran waxay kala yihiin Thierry Immobile Joachim Correa iyo Felipe Casido oo wadarta guud dhaliyay 45 gool waxa ugu gool badan Immobile oo dhaliyay 29 gool lama tartamada kala duwan Joachim Correa 8 gool Casido wuxuu dhaliyay asagana 8 gool shanaad waxaa soo galay saddex leeyda weerarka kooxda Barcelona waa Messi Suarez Griezmann wadarta guud waxay dhaliyeen 44 gool waxa ugu badan Messi oo 20 gool dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan Suarez wuxuu dhaliyay 14 gool Griezmann wuxuu dhaliyay 10 gool waxaa kaalinta lixaad soo galay saddex leeyda weerarka kooxda Wolves oo ciyaaraan Raul Jimenez Diego Yota Matt Doherty oo wadarta guud dhaliyeen ayagana 44 gool waxa ugu badan Raul Jimenez oo dhaliyay 22 gool Diego Yota wuxuu dhaliyay 15 gool Matt Doherty wuxuu dhaliyay 7 gool kaalinta labaad waxaa ku jira saddex leeyda weerarka kooxda RB Leipzig oo ciyaaraan wadarta guud waxay dhaliyeen 43 gool waxay kala yihiin Timo Werner oo 25 gool dhaliyay Marcel Sabitzer oo 10 gool dhaliyay iyo Emil Forsberg 8 gool dhaliyay kaalin sideed waxaa ku jira saddex leeyda weerarka Liverpool u ciyaaran oo wadarta guud dhaliyay 42 gool waxay kala yihiin Mohamed Salah oo 19 gool dhaliyay Sadio Mane 15 gool dhaliyay iyo Firmino 8 gool dhaliyay waxaa sagaalaad soo galeen saddex leeyda weerarka kooxda Atlanta u ciyaaran oo wadarta guud dhaliyay 42 gool waxay kala yihiin Joseph Ellison oo 16 gool dhaliyay Luis Monreal 14 gool dhaliyay iyo Devon Sabato 12 gool dhaliyay tobanaad waxaa ku jira saddex leeyda weerarka Inter Milan u ciyaaran wadarta guud waxay dhaliyeen dabcan 40 gool waxay kala yihiin Romelu Lukaku 22 gool dhaliyay
Lotari Martinez oo 16 gool dhaliyay iyo Marcelo Brozovic asagana 3 gool dhaliyay wadayaasha qiimaha badan bal markaan la wadaagno si rasmi loo soo bandhigay 20 kooxood ee caalamka garoonkooda lagu daawasho badan yahay kaalinta koowaad waxaa ku jirta xilli ciyaareedkan kooxda Borussia Dortmund celcelis ahaan garoonkooda waxaa soo galaan kulan walbo 81,171 qofood kaalinta labaad waxaa ku jiraan kooxda FC Bayern Munchen celcelis ahaan kulan walbo waxaa garoonkooda soo galaan 75,000 saddexaad waxaa ku jirta kooxda FC Barcelona celcelis ahaan garoonkooda kulan walbo waxaa soo galaan 73,323 qofood kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Manchester United oo dabcan ah naadiga Ingiriiska lagu daawasho badan yahay celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 72,628 oo qofood kaalinta shanaad waxaa ku jiraan kooxda Real Madrid oo celcelis ahaan garoonkooda kulan walbo soo galaan 66,884 oo qofood sidoo kale kaalinta lixaad waxaa ku jiraan kooxda Inter Milan oo Italian Serie A dabcan lagu daawasho badan yahay 65,800 oo qofood celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda soo galaan toddobaad waxaa ku jiraan kooxda Schalke oo 4 oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto 61,304 qofood celcelis ahaan garoonkooda soo galaan kulan walbo sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Arsenal celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 60,275 oo qofood sagaalaad waxaa ku jiraan kooxda West Ham United oo dabcan celcelis ahaan garoonkooda kulan walbo soo galaan 59,925 oo qofood tobanaad waxaa ku jiraan kooxda Spurs celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 59,384 oo qofood kaalinta 11aad waxaa ku jirta kooxda Major Soccer League ciyaarta Mareykanka ee lagu magacaabo Nashville SC kooxdan kulan celcelis ahaan garoonkeeda waxaa soo galaan 59,069 qofood sidoo kale 12aad waxaa ku jirta kooxda Celtic Scotland ka ciyaarto celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 57,869 oo taageerayaal 13aad waxaa ku jirta kooxda Athletic Madrid celcelis ahaan kulan walbo waxaa garoonkooda soo galaan 57,075 oo taageerayaal kaalinta 14aad waxaa ku jirta kooxda AC Milan celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 53,957 oo taageerayaal 15aad waxaa ku jiraan kooxda Benfica Portuguese 53,535 oo taageerayaal ayaa garoonkooda soo galaan celcelis ahaan kulan walbo Liverpool 16aad ku jirto 53,130 oo qof garoonkooda soo galaan celcelis ahaan kulan walbo 17aad waxaa ku jiraan kooxda Marseille oo dabcan 53,040 qof oo taageerayaal garoonkooda soo galaan kulan walbo 18aad waxaa ku jirta kooxda VfB Stuttgart oo Bundesliga Jarmalka heerkiisa labaad ciyaarto 51,437 taageerayaal garoonkooda soo galaan kulan walbo celcelis ahaan sidoo kale 19aad waxaa ku jiraan kooxda Borussia Mönchengladbach oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 50,851 taageerayaal 20aad waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Persija Jakarta oo dabcan dhankaasi Indonesia ka dhisan celcelis ahaan kulan walbo garoonkooda waxaa soo galaan 50,826 taageerayaal kuwaasna waa dabcan 20 naadi ee dabcan lagu daawasho badan ama taageerayaasha ugu badan caalamka garoonkooda soo galaan daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo celinana fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka umarno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu